halkan iyo xarunta xisbiga wadani ku leeyahay magaalada Burcay xarunta gobolka Togdheer waxa shir jiraad ku qabtay masuuliyiinta xisbiga mucaaradka ee wadani iyo gobolka Togdheer oo weelinayo ninka xisbiga mucaaradka ee wadani maxamuud xasan saleeban doob isla markaana halkaasii waxay ka sheegeen inay la mowqif yihiin dhamaanba masuuliyiinta xisbiga go'aanka ay ku dhawaaqeen habeenkii xalito sidoo kale waxay baaq u direen shacabweynaha ku dhaqan gobolka Togdheer oo ay u sheegeen inay ilaaliyaan nabadgelyada waxay fariin u direen masuuliyiinta oo horkacayo taliyaha ciidamada booliska Soomaaliland iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxana ka mid ah hadalladoodii sidan taagnaa ilaa shalayto ilaa xalito in wadanku xaalad ka taagnay oo ay dhamaatay shalayto muddo xileedkii madaxweynaha موسى بيحي عبد الله لك ويا كيد شنتي سنة لدورتي وحن تاجر سنهاي وأنو ما أنت على كتاجر إن باقي الله بده حسبي أي كسوة صار إن حلقته أي أها إن مدحلات كم دحوينه هو دماضي وحي يكوسي شو جنا أي هشيس تاي وحن لقي هشين أنا الشرع يا حين وحن ولا جوان كا قبلهان شعب هان وانو تاجر صرنا هاي وانو كل شقينا لنا وانو كل جرب تاجرنا هاي وحكروا انو هل كان وقصوا شيء ان تاجر ايش اصحاب تقرن كه ان نبت جليد وذا الى ليان قار هان مقارد قبل كتب دير نبت جليد ذا الى ليان تاجر ايش حسب يدو معارض كي كباي دواغن متحرات نبت دينا انو الى عشان هو قام بينو لان هاي هو قام كي نينو سجنو iyaga ay mudaba soconayna hor soconayna magaalada nabadgelyadeeda aynu ka shaqeyno dadka yar rasaas loo adeegsanin hadii maalin walba labaatan ay dhaawacmaan dad tiray dhaawacmaan waxna la xiray aakhirka dadka deewada xiloba saar dadka iska faramarinina la saaxiiba rasaasta nool yaan la isticmaalin dadweynana waxaan leenahay war aynu ilaashana nabadeena dadka dhaawacmay waa 8 qof baa dhaawacmay oo wax fudud iyo wax culus ma leh afar waa askar afarna waa shicib intaas aan ka warhayna insha Allah ilaah waa la wada badankoodna waa ladan yihiin intaas aan ka warhayna dhaawac wax soo gaaray oo dhimashada ma jirto waayiska xusbu iyada mucaaradka waan u qaadanay maayid baan ku leeyahay afar ilaa ka saacadood ee soo socda si Allaah ay saaf u talisaana waa qaadanayna waxaan leenahay isticid oo fasas loo loo taariikhda taariikhda ku xusay Saciid Cabdi Muuse inaa sanawaad ahayd waxaad ka dagaalantay inaad maanta burca ka fuliso taa carruurta xabad nool ku dhufta oo wax ku oolaysaa ku leeyahay anigu carruurtana waxaan leeyahay wax allaali wax mudaharaad inuu nagu maanta u jeednaa ama diyaar u nahay ma jirtee tallaabada cerayn ku shaqeynaya naftiisa wax ka soo baxee joojiya dhagaxa jiro dadweynaha waxaan leenahay nabadgelyada inaga leh dad kale inaga maanta haysana waddanka inaga rabshina booliskana waxaan leenahay xabada la ridaya qofka October jooga iyo qofka qasabka jooga waxa soo eriyaya dadku xabada ay ku soo cararaan burco waa ogtiin waxaanu leenahay booliska war dadweynaha aanan la hadal ee kicin ee iska soo baxay iyo waqti kasto itimaado arrinkaas uu yimaada dadka xabada nool ha laga daayo ma nihin inagu mudaharaad ma qaadayno dalkii inaga haysana maasha Allah tabaarakallah maxaan ku raahday waa dalkeenii waa gobolkeenii waa goboladeenii hal yareeyo mudaharaadka iyo orodka iyo carcararkana carruurtana caynkaas aanu leenayaa dhalinyarada iyo haweenku haddii ay matalin soo ba dhexyaacaan waxaan leeyahay anigu labadeeda hogaamiye xisbiyada wax badan oo ay qarinayaan ama ay dalka uga tureen baa jira iminka waayo madaxweynayaal hore waxa jiray oo 2 sanadood aan waliba buuxsamin go'aaya shaardhkiyo kabaha lagala baxay iyo cidna kale may bixin wuxuu bay sheegan oo afkan bay wax ka sheegan afkana wixii jiray bay ka sheegan marka qolada mas'uuliyiinta ee leh waxba qaban qaabiyeen waxba may qaban qaabin waxa la tagayaa oo kursigu halka uu yaalo wax kale la tagayaa ma jirto waa la cun meel ka sabaha joogeyna waxaan san leeyahay gobolka Togdheer iyo cid kale toona hal la daayay carruurta hal la ilaashada carruurta iyaguna ciidankooda iyo raggooda iyo odayadooda waabayaashooda kale ha ilaashadeen dhagaxa ka daayeen qaylada iska daayeen wax shiidleydaa ma jiro halkan baa laga soo abuurayaa haddii ay noqoto mudaharaad kanuun baa lala soconayaa xafiiskan xafiiskan waxaan ka soo filin suuqa lama geeyo ku taageerno musharaxa musharaxyada labada xisbi waa wadan iyo u cudeysh
een go'aankii adkaa ee ka soo baxay waanu taageersanay marka hore haddana xisbiga wadani een inta ka bacdi ee waxaan u sheegayaa een xukuumada waqtigeedu dhamaaday 13 November ay ugu eekayd hadii ay dastuurkii iyo sharciga iyo wax wada laashii ay jabiyeen oo ay ka soo saari waayaan wax dambe oo wada hadala way ku sii soconaysaa sida tanahay baaqi ka soo baxay mas'uuliyiinta xisaabta ee ay ku dhamaatay ay ku baaqeen inuu dhamaaday madaxweynadii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ee hore iyo madaxweynaha ku xigeenkiisa imikana loogu yeeri doono madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda Muuse Biixi Cabdi aan taawan la qaadanay dhamaan waxaan leenahay gobolada dalka la qaata oo dhamaan taageerayaasha iyo mas'uuliyiinta gobolada iyo degmooyinku aan halkooda taageerada ka soo wada muujiyaan hadii Alleedan ka dhigo aan inta waxaan ku darayaa gudoomiyaha gobolka wuxuu ka hadlay nabadgelyada waan la qabnaa tabta uu sheegay bay noogu dhantahay nabadgelyada hal la ilaaliyo booliskana hal la shaqeeyo aan ma jiro wax mudaharaad iyo banaanbaxa oo xisbiyada ay ku baaqeen ma jiro aan maantana ma joogto dawladdu ugu mudaharaadaya ma jirto xukuumadii waqtigeedu uu dhamaaday kaliya waxaan u nilaashanaynaa amnigeena iyo nidaamkeena iyo wada noolaasheena iyo nilaashanaynaa ilaa iyo inta heshiis laga gaarayo nidaamka doorashada loo gelayo marka waa in la ogaadaa waxa lagu mudaharaadaa oo mudaharaad lagaga hortagaa xukuumad waqtigeedu nool yahay oo u jiro laakiin maanta xukuumaddu waa xukuumaddii hore weyn waxaa loogu yeedhayaa madaxweynihii hore to mas'uul la taliya uu ahaa madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi Cali Waran Cadde uu yiri mas'uuliyadda waxaa qaadaya xisbiyada mucaaradka taas waxaa laala wax ka jira ma jiraan mas'uuliyadda waxaa qaadaya ciidii dalka khalkhalka gelisay oo ay number 1 ka yihiin golaha guurtida ee hore iyo madaxweynihii hore jamhuuriyadda Soomaaliland oo mudaxilaad aan sax ahayn oo 5 sano kororsada anigana 2 sano ii kordhiya Soomaalidu waxay ku maamadaa awr xarigii uu qaadan laakiin hamal qaloocan ma qaado dadku ma qaadi karaan waxaan suuragal ahayn cidda mas'uuliyadda qaadaysa waa cidda doorkeedii shariifka ahaa lumisana waa cidda weyn diraya wasiirka arrimaha gudaha ee hore sida runtii isaguna xalayta wuxuu sheegay maba fahmin ba shantii qodob ee mucaaradku akhriyay si fiican ba uma akhriyin baan u maleynayaa hadduu akhriyayna ma fahmin wuxuu yiri komishinka doorashooyinka qaranka way diideen buu yiri inay komishin doorashooyin yihiin taana waxba kama jiraan komishinka doorashooyinka qaranku waa hay'adaha jira ee la aqoonsan yahay ee waqtigoodii iyo mudaxiladkoodii ku jira weeye waxaan kaloon leeyahay taliyaha booliska waxaan saqadi dabagale xalayta baaq uu soo diraayay baaqa waxaan leeyahay xafiiska ka soo dir booliska in lala shaqeeyo anaga ogol waana yacni ciidankeeni ciidamadeena qaranka kala duwana dhamaan in lala shaqeeyo mas'uuliyiinta qarankuna way sheegtay laakiin adigu ha iska dhigin ciid xisbi ka tirsan haddaad ka amar qaadato gudoomiyaha xisbiga kulmiye already waxaad noqonaysaa nin xisbi ka amar qaatay laakiin ma tihid nin qarankii ka amar qaatay madaxweynaha waxaan u aqoonsanay madaxweyne hore wasiirka waxaan u aqoonsanay wasiir hore laakiin adiga waxaan ku aqoonsanay jeneral Soomaaliland oo xilligaagu mar walba uu joogaa mucaarad iyo maxaafidna waa lagu wada ogol yahay adigu dadka iska didin baan nuux maxamed cabdi iyo maxamed tokiya CBA TV bro واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش يا سماح ما شاء الله صح ما عادش بسيط واحد كوش بتحل مفرم 10 دولار بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تم بعد كوش بنكرتها